بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها أخيارتي أصحابتان جعلها يجن الكينا واني وعي قلن كحيران ولا ليال سودواد إن شاء الرحمن لما ولا لها نوع سبنا سودوين وحان لينها سودواد قعم فرنك سودواد إن شاء الله ولا لذيق أن داواني هدي أي تامرك ووري سي جن الكينا داوتين نوحان كاعد سنة وحيتانا جن الك سبسكرايب نو سارتيد قم بليل كنا كسي دوبسيتيد إن شاء الله سمر والبوء وحان سودقنا إكو سوغارنا دياد ومات سنتهاي ما انتورت إن شاء الرحمن wa maalinteeni aan ka hadli jirnay qissa diiniga marka insha Allah maanta waxaan rabaa in idin la wadaago waxay tahay qissada la sheegay in ku soo dagtay suuratu tahriim badana waa idin sheegay qisooyinka ma aragta idin la wadaago inta badan waxay ku qoran yihiin carabi marka anigana inta Ilaah iga fahansiya ma aragtaan soo tarjuma insha Allah oo ma aragta sasan idin kula wadaaga marka maanta waxaan horta jeclaystay waxay tahay in aan qisadan insha Allah rahman sida ay ma aragta ay carabi ku tahay in aan insha Allah akhriyo kadibna ma aragta walaalaha intii carabiga fahmiisan insha Allah ay fahanto intii kaleentoodne markaas kadib markaan dhameyno akhrinta carabiga markaan dhameyno kadib insha Allah rahman إلهي إيجا سلون سيو أما أركتا سوماليين دونا إن شاء الرحمن مركا إلا سعد ما انتصاصن دمع سنة إن قصو يمكن وبدلنو إنتي أنك جارنو إن شاء الله مركا هدي أنو بلا وهرتا قصة ما قاعدة وحاي موحي كوغرنتاي وحيتاي قصة سورة التحريم وردت العديد من الروايات التي تبين الأسباب التي نزلت بسببها سورة التحريم فقد روى البخاري أن أم المؤمنين سيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب عسلا عند زينب بنت جحش ويمكث عندها فواديد أنا وحفص على أن أيتنا دخل عليها فلتقل له أكلت مغافيرة إني أجد منك ريح مغافيرة قال لا ولكني كنت أشرب عسلا عند زينب بنت جحش فلن نعود له وقد حلفت لا تخبري بذلك أحدا ومن هنا نزلت آيات الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعده وأعرض عن بعد فلما نباها به قالت من نباك هذا قال نباني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صقت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهيرا عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات صائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة قلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون حيث كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على كل زوجاته حتى يسلم عليهن وذلك عقب صلاة الصبح واعتاد النبي أن يجلس عند بيت حفصة حتى يشرب مما يتوفر لديها من العسل الشهي ولكن سيدة عائشة قد قارد مما يحدث فقامت على فورا بجمع بقية أزواج النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليقبر النبي بأن له رائحة غريبة وأن غير مستحب لهم وبالفعل كان النبي كلما دخل على زوجة من زوجاته فعلت كما قالت عائشة مما دفعه إلى تحريم شرب العسل على نفسه فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآيات الكريمات التي تستنكر على رسول الكريم أن يحرم على نفسه ما حلله الله إليه بسبب ما اتفقت عليه واجتمعن عليه زوجات الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم بسبب غيرتهن من بعدهن وتعود النبي صلى الله عليه وسلم على أن يشرب العسل كل يوم عند السيدة زينب رضي الله عنها وأرضاها
qisadii marka inshaa raxmaan ayadoo carabi ee waa taasaa sidaas maaragtaan usoo akhriyay u qoran tahay. Marka haddii aan isku dayo insha allah wixii maaragta ilaahay iga garansiiyey inaa maaragta aan ka dhaho, calashaan walaalaha igu xiranayaan carabiga maaragta aan fahmi karin insha allah. Maxay toole, horta qisadan waxay ku saabsan tahay waxay tahay sabab nuzulka ay kusoo degtay suurata la dhaho suuratu taxriim ee ah suuratul maaragta mulki suurada ka horeyso insha arraxmaan, ama suuradda ugu dambeyso juska qur-aanka labada jus ee qur-aanka ugu dambeeya juska ka horeyso suuradda ugu dambeyso waa insha arraxmaan. Marka suuradaasi sababta ay kusoo degtay horta maaragta qisada ka hadleysaa, waxaa ku qoran maaragta qisada amaan soo akhrina waxay tahay in maaragta riwaayado fara badan in la wariyo oo ku saabsan sabab nusuulka ay maaragta suuradaasi kusoo degtay suuratu taxriim. Marka maxay toole sabab nusuulka sabab laba sabab ayuu maaragta qisada ku sheegay qoraaga qisadan qoray. Marka labadaas qiso marka maxay toole mid horey horta hadaan insha arraxmaan wax ka sheego waxay tahay waxaa la dhahaa nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu maaragta uu kasoo cabi jiray malab guriga maaragta sayidina Zaynab bintu Jahsh ummul mu'miniin radiyallahu canha, gurigeedu nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu kasoo cabi jiray malab. Marka markuu malab kasoo cabo kadibna maaragta sida caadada ee dumarkiisa kale ayuu soo mari jiray. Marka waxaa dhacday waxay tahay in maaragta caaisha iyo maaragta xafsa radiyallahu canhuma maaragta waxay ku heshiiyeen nabiga sallallahu calayhi wasallam ayagoo deeqiiro dabcan ay u geysay in maaragta maxay tiri haddii uu nabiga mid walbo iyada kamid a uu nabiga usoo galo inay ku dhahaan waxaa kaasoo urayso riixa maaragta maqaafiir maaragta maqaafiirkun dabcan waa geed maaragta udugkiisu aan la jeclaysanin marka riixdiisa kaasoo urayso. Markaasi nabiga sallallahu calayhi wasallam mid walba marka saas ku heshiiyeen labadoodii waxaa dhacday waxay tahay in nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yiri maya anigu maqaafiir ma soo cunin laakiin guriga Zaynab ayaan waxaan kasoo cabo waxay tahay malab. Had maanta wixii ka dambeeyana uma laaban doono, weliba nabiga sallallahu calayhi wasallam wuu ku dhaartay arintaas inuusan mar dambe maaragta uusan sameyn doonin. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuuna caaisha ku yiri arintaasi cidnaha u sheegin oo maaragta qof kale xaasaskeyga kamid ah u sheegin arintaas inaa malabka ka dhaartay iyo maaragta iyo waxaasoo dhan. Marka maxay toole ka dhaarashada malabka keliya ma ahane xataa sheekadan labadooda maadaama ay dhex martay. Marka caaishana deecidna umay sheegin laakiin si ahaanba caaisha iyo xafso way ku tashteen arinta nabiga sallallahu calayhi wasallam si arintaas uga jaraan inay saas sameeyaan. markaas kadibna waxaa soo degtay waxay tahay aayadahan insha arraxmaan tafsiirkeeda cidii aan maaragta aan fahansanayn ama fahmi karin waxay ula laaban doonaa waxay tahay insha arraxmaan dadka cilmiga uleh kamooda dadka cilmiga uleh wax kale waxaan ula jeedaa waxay tahay inay ula laabtaan maaragta tafsiirka aayadahan culummada tafsiirka intiina fahansanna way fahansan tahan. Qisada kaloo la wariyay insha allah haddii aan maaragta ku xijiyo waxay tahay maxay toole nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa la dhahay maxay toole bacda salaati subxi wuxuu sameyn jiray sida caado u aheed maxay toole inuu maaragta xaasaskiisoo dhan usoo marmari jiray. Markuu xaasaskiisoo dhan soo marmarana waxaa maaragta sidoo kale caado u aheed inuu maaragta guriga xafso uu ku hakado si uu maaragta uga soo cabo maaragta malab ee heysay oo maaragta uu nabiga sallallahu calayhi wasallam uu aada u jeclaay aan lahaa. Malabkaas uu kasoo cabi jiray maalin dambe waxaa dhacday waxay tahay caaisha waxay sameysay way ka maseertay sayidina caaisha radiyallahu canha waxay ka maseertay waxay tahay sayidina xafsa radiyallahu canha. Marka waxay tiri waxay isugu yeertay xaasaska nabiga dhan sallallahu calayhi wasallam waxayna maaragta tiri maaragta nabiga sallallahu calayhi wasallam guriga xafsuu kusoo hakadaa malabuu kasoo cabaa. Marka gabar walbo naga mida markuu nabigu usoo galo sallallahu calayhi wasallam ha tiraahdo waxaa kaasoo ureysa maxay ahayd toole riixadaas riixa aan la jeclaysano qariib aha kaasoo ureysa dhahdo. Nabigana sallallahu calayhi wasallam markay xaasaskiisii xaas kamida ma jiro ilaa hadduu u galo waxaa waaye waxay dhahaysay riixadaas kaasoo ureyso. Markaas waxaa dhacday waxay tahay inuu nabiga sallallahu calayhi wasallam maxay ahayd toole uu iska xarimay ama naftiisa uu ka xarimay inuu maaragta malabka cabo. Markaas kadibna waxaa soo degay aayadahan kariimaadka ah ee wan wanaagsan taasoo maaragta nabigu sallallahu calayhi wasallam taxriimintaasuu iska xarimay malabka uu allah subxaanahu watacaala ku inkirayo uuna maaragta looga reebayo maaragta insha arraxmaan wax ilaahay u xalaalay inuusan naftiisa ka xarimin.
marka qisada qaybta labaadna waa taasaa, labadaas ra'yi ee maaragta lasoo aruuriya in qisada kusoo degtay qisada maaragta lagana yaabay maaragta in maxay heetoole aad maqasheen riwaayado kaleentood, laakiin maxay heetoole labadan qiso waa macruuf, culimmada inta badan way sheegaan, intii hore u maqashayna way maqashay, inta aan maqlinna insha araxmaan waa rajeynayna wax ka faa'iidnay labadaas qiso insha araxmaan. Fiidiyogan fiidiyo wixii insha allah intaan ku kulmeyno walaalahay waxaan kaga tegayaa wixii tasalaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.